jacaylku wax jiro ma ahan waa wax uu keliya dhaho qof ku soo guuldareystay jacaylka ama qof la soo khiyaanay. Taasina waa wax dhaca qof ayaad jeclaanaysaa adigoon ogeyn waxa uu qofkaas kugu samayn doono. Laakiin runta ayaa ah inuu jacayl jiro, qof kastana noloshiisa mar ama in ka badan ayuu dareemaa. Ma jiraa qof aad jeceshahay qofkaas adigana ma ku jecel yahay? Ma hubtaa midaas? Weel, muuqaalkan wuxuu ka hadli doonaa qofka ku jecel haddana aan ku jeclayn. Qof kasta ayaa ku dhihi kara waan ku jecelahay, laakiin qof kastoo ku dhaha ma noqon karo mid adiga ku jecel. Haddaba waxyaabahan soo socda waxay kuu sheegi doonaan qofka ku dhaha waa ku jecelahay balse aan ku jeclayn. Nambar kow, wuu ku dhaawacaa qofkan maalin kasta. Qayb ka mid ah qof in la jeclaado waa dareenkiisa oo la ixtiraamo. Qof jacayl dhab ah adiga kuu hayana waa qof ixtiraami doona dareemahaaga. Kuma dhaawaco maalin kasta sababtoo ah haddii uu ku dhaawaco isaga ayaa dhaawacmi doona. Nambar labo, wuu ku inkiraa qofkan. Weligaa qof fariin ma u qortay ama marar badan ma wacday? Qofkii waa online laakiin adiga kuma bijeedo. Waxaad dareentaa sida agtiisa inaadan waxba ka ahayn oo kale. Kuma soo jawaab celiyo ilaa marka uu soo dhammaysto wixii kale uu hayay. Waan ogahay qofku mashquuli karaa, laakiin si kasta uu qof mashquul u yahay, haddii aad muhiim u tahay wuu ku soo jawaabi lahaa ama wuu kula hadli lahaa adiga. Nambar saddex, kuma raali gelin karo adiga. Waa wax la wada ogyahay lamaanayaasha ama dadka isjecel ugu yaraan bishii hal mar ayay isku xanaaqaan, qaarna xitaa way isku dhacaan. Marka la isku dhaco ama la kala xanaaqo, labada qofba waxaa loo baahan yahay inay isxalin karaan. Kii qaladka lahaana uu qirto qaladkiisa, kan kalena uu caafiyo. Laakiin hadduu qofka yahay qof aan aqoonba sida raalligelin loo bixiyo ama xitaa uusan qaladkiisa qiran karin, qofkaas adiga kuma jecla. Nambar afar, jacaylku ma muujiyo. Orah uu Sheikh Mufti Ming dhahay ayaa jirta oo dhahda, haddii uu qof lol ama hahaha soo qori karo isagoon quslayn, maxaa u diidaayo inuu ku dhaho waa ku jeclahay isagoon ku jeclayn? Qof kasta ayaa ku dhihi kara waa ku jeclahay, balse uma baahnid adiga erayo keliya. Ficil waa inuu la socdaa, waa inuu qofka waqti ku siin karaa, dadaal ku samayn karaa, ku dareensiin karaa jacayl dhabaha. Nambar shan, mustaqbalka ama lahan qofkan. Muxuu badanaa ka hadlaa qofka aad la socoto? Ma kuu sheegaa inuu maalin ku guursan doono? Ama hadday gabar tahay, ma tahay mid guur iyo mustaqbal kaa rabta adiga? Hadday jawaabtaadu maya tahay, waqti unbaad iska luminaysaan. Ujeedka xiriirku waa in laga guul gaaro, la isguursado, nolosha la isla qaato. Waa inta saaxiibyaal, I hope inaad muuqaalka ka hesheen. Haddii aad ka heshahay, ilaawin inaad like gareyso muuqaal.